midowga afrika oo ku gacansaaray go'aankii roob lagu eryay hadanjiray Francisco Madeira ururka midowga afrika ayaa ku gacansaaray go'aankii wareejiray xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble dalka uu eryay wakiilka gaarka ee ururka u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira gudoomiyaha guddiga midowga afrika Musa Faki Maxamed ayaa tabadalkeeda sheegay inay qaadanayaan go'aanka madaxweyne farmaajo ee ah إن aan dalka laga eryin danjir Faransiiska Madeira sida darteedna uu sii joogayo gudoomiyaha guddiga midowga afrika wuxuu walaac ka muujinayaa warsaxaafadeedka uu dhawaan soo saaray xafiiska ra'iisul xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan maqaamka wakiilka gaarka ee ururka Soomaaliya Faransiiska Madeira ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay gudoomiyaha midowga afrika Muuse Faki Maxamed arintan la xiriirta gudoomiyuhu wuxuu si mahadnaq leh u xusayaa warqadda rasmiga ah ee ku taariikhaysan 7 Abriil sanadka 2022 madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaga xumaad soo saarista warsaxaafadeedka kor ku xusan isagoo cadeynaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay inay sii wado xiriirka wada shaqeyn ee ka dhexeeya danjir ee Francisco Madeira gaar ahaan iyo guud ahaan howlgalka cusub ee midowga afrika Soomaaliya ADMIS ayuu yiri gudoomiyaha midowga afrika Muuse Faki Maxamed. Muuse Faki Maxamed ayaa intaa ku daray in uu kalsooni iyo aaminaad buuxda ku qabo wakiilka gaarka ee midowga afrika Soomaaliya danjir ee Francisco Madeira uuna sii wadan doono shaqadiisa. Go'aanka midowga afrika ayaa dhabarjab siyaasadeed oo weyn ku ah ra'iisul xukuumadda Soomaaliya mana cadda talabada xigta ee uu qaaday doono ra'iisul xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan danjiraha uu eryay qeyd oo falaqeeya amni ayaa iyada oo ka qayb galaysay dood lagu qabtay Twitter Space waxay ka hadashay waxa ka dhalan kara codkii sirta ahaa ee Francisco Madeira isla markaana sababay in la ceyriyo Samira Omar xil sare dhanka ammaanka ah ka heshay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in codka sirta ah ee laga duubay wakiilka midowga afrika Soomaaliya uu saameyn ballaaran ku yeelan karo shaqaalaha Soomaalida ee xaaladeed. Sidoo kale waxaa intaa ku dartay in shaqaalahaas ay had iyo jeer la kulmaan dhibaatooyin xagga shaqasiinta ah markastana lagu eedeeyo inay bixiyaan arrimaha sir ka jira xaalada xarade oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo ayna degan yihiin AMISOM iyo safaarado badan. Waxaa kale oo intaa raacisay in haatan codka sirta ah ee laga duubay Francisco Madeira ay dhici karto in ay si gaar ah farta loogu gudo shaqaalahaas islamarkaana lagu waxyeelayo marka ay arrimahan oo kale dhacaan. Iyaga ayaa markiiba farta lagu gudaa ayay tiri inta ay dooda socotay Samir Gate oo falaqeeya amni ah. Codkan oo si qarsoodi ah lagu duubay Francisco Madeira ayaa muujinaya waxa ra'iisul wasaaraha Roble ku dhaliyay talaabada uu qaaday oo hadda u muuqata boqolkiiba boqol. Wakiilka ururka midowga afrika wuxuu si anshax ka baxsan uu gafaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ka sameeyay been abuur ku saabsan xiriirka kala dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha xoogga jarnal Udwe Yuusuf Raage. Francisco Madeira sidoo kale wuxuu gafiyaa labada madaxweyne oo horey u soo maray inkastoo uusan magacaabin balse la rumaysan yahay in uu la jeedo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, codkan marka la dhageysto wuxuu fadeexad weyn ku yahay Francisco Madeira iyo guud ahaan midowga afrika, waxaana sidoo kale dhaawacaya madaxweynaha Soomaaliya oo difaacay dhankiisa. Ma rumaysan kartid sida doqonnimadan Soomaaliya uga dhacday? Laba madaxweyne oo hore oo mid u yahay mucaarad xooggan waxa uu u sheegay taliyaha ciidanka xoogga inuu sidan yeelo, waxa uuna yiri maya. Haddii ra'iisul wasaaraha ku soo hadal qaado magaca taliyaha ciidanka xoogga, fadhiga ayuu ka istaagayaa. Aadna waa u necab yahay, waana isku reer labadooda. So, all of this, which we know and we've been knowing,
وان كور ابن هارنت المدة دير وانا يكسي دريسا واروح كده عيب الدويني قرحي واجع جرين لكن سداس لوجا ما قيلين جرين وايو قف سوي لوجا كانوا لوجم الدين كم حاكون انتي حل بعند مركو جاهدين اني جرت فرصة فرماج دي بلوج دارن كرو أيه جو عنص ده اني استعمالان دل كحل بعند اني وجهر تجاه دي بدور شديسة or another attempt to go on. Why is Madobe not to concede? Why was Dede siding with Madobe on Gavahara? They failed to broke the numbers. But now they are seeing that, oh, they may not be able to block the sound. Muhammad Madobe is good day way, Dorosha the Gedo. Muhammad Dani Arinti Gerbahari Madobe Ula Saftay. She's good for her in all of Kalakali Jebiyo. But Sahada, why are you Jeda and Wahka Duwan? I don't agree with all of you that now the battle lines have been drawn and the fight is going to be here because it's apparently clear now that they can now go for the election of the speaker and deputy speaker. This election of the speaker and deputy speaker and these MPs. Arinta hadda waa soo gabagabowday. Dagaalkan wuu bilaabanayaa. Waayo way iska cadahay inay marka la ku guuleysan karaan doorashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenkaba.